أحمد يوسف ياسين مدحوين كوحيقان كي هوري سوماليلان وقايبا كاميدا ورباهين تاكولها ديي قدها مقالة دهر جيسا واحا ومركي وقور ريسيكا اللي خلاف مدوين كينو دن بيسيكا تاقنا قولها وكيلة ده سوماليلان كاسوا يكون مرانسانايين قدوميان نميدا قولها سي حلبان عبد الرحمن محمد تاليان لأي باشا محمد فارع كاسو مالين تيشالاي هايد لسو قنان دي اسو قنو كوهن بلي تلابة اسياي قادين حلبان نضا قولها وكيلة ده سوماليلان ايا لبدا مرشاح خلاف سيدي سبا وحوبا بيا وحمد السو أنا waxaan soo taagnay muddo dheer goolahi 93 gi ee lagu soo dhisay boorame ee ku shaqeynayay ama ku dhisay axda qarameedka waxa kamid ah waajibaadkiisa inuu sameeyo distoor qaran ku yeesho markay muddo fadhiyeen aan ambas fadhiyeen laba sanadood oo ay daahayn ayaa madaxweynihii hore الله نحرسه حبش محمد حبرانش عيالو حكى أنا خبير سودانية أو دراف كرية تستور تستور كانوا حكى على خلاف قالوا هم لا جيس سميت بي سميين أركاس خلاف وين بكان أو تستور كانوا سو خلاف في تبع نوع حد عي قالي هي إنه كلا شوي تبع عن كل شيء حاب صدق أي قالها كها قدومية عبد الرحمن بيداني وحكاها كحكين هل كان خلاف وحو كان يشد قدون كيس قبصده وعبد الرحمن بيضانينا قول هي بر لفقه حافظنا بر لفقه قول هنا أفريسان وايو وكا يكو خلاو دي تنتي قرنكو يقول عبد الرحمن وعلي ماني ونطقني باشي ترى دا وانصنع نكون يري واجه حقيد أرنكا وعبد الرحمن أطق تريان لي قدوي عشان أطق وارنكو سدا هل كان كقل in fact tiibu yeelay maanta baasho ku hanbalyeenaya talaba geesinimada uu qaaday waran hanbalyeenaya golaha kale waran hanbalyeenaya Soomaaliland waran hanbalyeenaya waxa weeye cadawgii Soomaaliland meesha kasoo gali lahaaba wal awday waana maasantiin geesta kale mar warfidiyeenku wax ka weydiyeen Axmed Yuusuf Yaasin cabasho mudooyinkii u dambeeyay ka soo yeereysay ganacsatada wax kala soo degta dekedda magaalada Barbara waxa uu xukuumadda ugu baaqay inay arintaas u fiirsadaan isla markaasina u soo jeestaan arkay waxaan arkaa ma aheyn maanta DB inay ka gaabiso ama ay aad uga gaabiso sidii hawshii hore loo qaban jiray meeshana wax ka maqan boorkii boorka way degdeg loo sameeyaa boorkana waa in lagu daraa ganacsatadan wadanka qof laga daraa waxaan leeyahay waxa ka koobaha DB inay keento qalab waa waajibka xukuumadda inay ku daba joogto in qalabkii la keeno oo aan idinkeedeenu intii hore soo saaraysay ay dabal garayso weeyii ma aha inay dib uga dhacdo taana waxa xukuumadda arinka dhalisha weyn xukuumadda weeyga daba gashaa ay kana dhalisay waxay leedahay dariiqii leedahay halkaas ay ku leedahay wax uga soo dhawnaa baxaan waxaan leeyahay arinka hal laba laabo xukuumadda soo soo jeedo arinkaana hal la fasid deen loo fuliyo qalabkiina waa inaan laga sugin within 2 3 months ku keenta qalab fiican oo xuduudjiyo gabagabadiina Axmed Yuusuf Yaasin waxa uu ka hadlay halka ay ku dambayn doonto siyaasadiisu anaga iyo Cabdiraxmaan Cali iyo rag aan ka mid ahay annagoona mustaqbalka wadanka oo anagu kale maanta xisbi aan ku biirmayno waxaan noqonayna mustaqbalka wadanka oo markuu arrinku leeco geesooda kasoo kaaba waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Beershiya telefishanka caalamiga ee Soomaali Cable Hargeysa.